لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد من ورائهم جهنم ويسقى من ماء سديد بسم الله الرحمن الرحيم إبا ما هدله مولاها خلقي مجن إله باله ملائكة خيركم وديو محمد با نور له اللهم صل وسلم وبارك عليه في دون أكسن أو يسي ون أكسن وتكون بعد سنتهين إن نقطي ما دين bandhiga buuga hogotuska nolosha maaxdi macalinka nolosha abwaan maxamed ibraahim warsame hadraawi oo uu qoray cabdishakuur maxamed heer sare waan idinka raali gelinaynaa qadarka waqtiga ah ee dib u dhac ku yimi bilowga barnaamijkeenna haddii eebba ogolaado madal kooban hadalladuna koobnaadaan mucduna buugga iyo cidda laga qoray abwaan hadraawi ah ayaynu isdul taagi doonaa mar kale waan u mahadnaqayaa madaxda mas-uuliyiinta xisbiyada iyo dhallinyarada ka soo qayb gashay barnaamijka kelmadda furitaanka iyo mahadnaqa ah waxaan siinayaa jamaal cabdiraxmaan axmed madaxa ama maamulaha shirkadda asli jet oo ku hadli doona afkii qabanqaabada iyo iskudubaridka barnaamijka soo dhow jamaal bismi illah alxamdu lilah oo bihi nastaciin calaa amuuri dunya wadiin mahad oo dhammi ilaahay bay u sugnaatay subxaanahu watacaalaa inagu soo kulmiyey madasha tan barakaysan ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa madaxdeedana qiimaha badan ee runtii waqtigoodiina soo siiyey iyagoo howlo badan oo qaranka ay u hayaan runtii ay u yaallaan haddana waxa weeyaan waqtigoodiina ugu deeqay waxaan leeyahay jasaaka allahu khayran wajasaa waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dadweynaha sharafta badan ee iyaguna madashan maxayday soo qiimeeyey waxa weeyaan martiqaadkii aanu waxa weeyaan ugu baaqnay naga soo ajiibay dhammaantiinba qof walba waxaan ku salaamayaa meeqaamka iyo waxa weeyaan sharafta iyo waxa weeyaan maamuuska uu mudan yahay intaa kadib kelmadaydu waxay runtii ahaan doontaa mahadnaq anigoo ku hadlaya afka shirkadda asli jad iyo sidoo kale guddidii xafladan maamuus kale bilane bilcan soo qabanqaabisay labadaba uu guddoomiye u ahaa abwaan yuusuf shaacir runtii oo wiigagii ugu dambeeyeyba runtii aada ugu howlanayd qabanqaabada buuggaasi sidaa ka arkaysaan buuggan aynu caawa soo bandhigayno waxa weeyaan waa macalinkii nolosha buugguna runtii wax badan ayuu kaga duwanaan doonaa buugaagtii hore ee abwaanka laga qoray iyo kuwii kale waxa weeyaan cidaha kala duwan laga qorayba waxaa runtii mudan in la sheego inuu qaabka buugga loo soo qoray uu yahay qaab gorfayna oo maansooyinkii iyo wareysiyadii khayrallaha siiyey abwaanka laga qoray ay maxada uu jeediyey amba waxa weyaan laga qabtay intoo analysin lagu sameeyey waxa amba lafagur waxa la yidhaahdo lagu sameeyey ayaa dabadeetana waxa weeyaan cidda uu la hadlayo iyo cidda ay fariimihiisu abwaanka ay ku jahaysnaayeen
ayaa runtii dulucda buugu inta badan ay u badan tahay. Kulli rag badan oo aqoon yahanaa oo buugana akhriyay oo kalmadda buugga ku haboon ka odhan doonaba waxa weeyaan iman doona. Aniga runtii ereygaygu mahadnaqa sunbu fokaska saari doona. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shirkadaha kala duwan ee aanu soo casuunay ee naga soo ajiibay, iyaguna waxa weeyaan madasha. Waxaan si gaara doonayaa inaan u xuso oo aan ugu mahadnaqo shirkadaha iyagu soo qadimay demarka hadii jaran madalaha buugga ee buugaagta lagu soo bandhigayo. Waxa ugu weynee diiradda la saaro waa iibka buugga, waayo waxaynu rabnaa fariinta ay uu buuggu xambaarsan yahay inay dadweynaha gaadho. Taasaa micno runtii inoo samaynaysa. Abaabulka ugu badan iyo isuimaatinka ugu badan iyo kulanka ugu muhiimsan waxaynu u samaynaynaa waxa weeyaan inuu buuggu bulshada gaadho. Maadaama ay sidaa tahay, waxaan halkan ka xusi lahaa si inta kale iyana soo socotaana ay runtii iyana roolkooda uga ciyaaraan oo ay ugu daydaan shirkadaha iyo hay-adaha ilaa haddaynu ugu dhawaaqayn oo soo gudbiyey tirada buugaagta ay naga qaadan doonaan insha allah biidmillaahi baari. Waanay mudan yihiin runtii in halkan laga xuso. Waxaa ka mid ah sahan buukis baa ka mid oo 100 buug iyagoo reeri dalabkoodiiba soo gudbiyey, heema buukis baa ka mid ah, haas baadrooliyan baa ka mid ah oo iyaguna 50 qaatay, heema buukis oo iyana 100 qaadatay. Allahumma salli ala Maxamed Cabdiraxmaan Cusmaan Gaas oo nafis nadweega agaasimaha guuda oo isaguna waxa weeyaan ugu maamusay inuu 30 buug ay qaadan doonaan insha allah biidmillaahi baari. Inta kale ee lamidkaana aad iyo aad baynu soo dhoweynaynaa madasha mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin sida wanaagsan aad nooga soo ajiibteen waxa weeyaan maxayd xafladan iyo imaantikeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. وعود كشيدا لوذا الإيو عرد الويشيدي أدوما سيها جمال عبد الرحمن مضحى شركة الضابعة أسلي تشت وحن إمي كانا كلمتك سوى دوين إيا بوغن وحلقا قرأي أبو أن محمد إبراهيم مهدراوي الهي عمر جاي عافمات كباهو دير إيا أبو أنك عاوين ما تشوغو إنا لما تشوغو laakin qoyskii waxa matalaya Cali Abdi. Marka Cali Abdi baan kalmad ku soo dhaweynaya. Cali Abdi waxay habroodaag yihiin abwaanka Maxamed Ibraahim Warsan Mahdraawi. Bismillah. الحمد لله تناول الله الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وقهرين وحان سلام إياه حفلة شرفت له ذاتك هلك كسوة قيب قلي وأيقوه الرهيان ما دحضة دلك حان أركام حوائي رئيس البرلمان كي يحبنا برلمان كا وزير آدي آدبان idiin soo dhoweynayaa idinkana mahadnaqayaa waqtigiina qaaliga ah ee aad u soo hurteen xafladdan ku saabsan buugga hogatuska nolosha ee uu qoray Cabdishakuur. Ilaahay khayr siiyo. Anigu waan ahay Cali Cabdi, waxaan halkan u imi uun inaan ku maanahay waa ninkaasaan ahay. Waxaan aanu qoysnahay Maxamed Ibraahim Warsame laba hooyooyin oo walaalaabaana kala dhalay, Xaliimo Jaamac iyo Kaha Jaamac. Aniga caawa halkan jooga mahad baan u naqaynaa cid allaale ciddii muxuu ahaayey taariikhda Hadraawi hore u marinaysa. Caawana waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa owtharka buugan qoray Cabdishakuur iyo intii kala qayb gashay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaananu leenahay ilaahay muxuu ahaayey taariikhda Hadraawi ee aad qorteen haydinka abaalmarin. Waxaan kaloo inta raacinayaa muxuu ahaayey Hadraawi waxa weeye abwaan noloshiisii iyo waqtigiisiiba u horay inuu suugaanta muxuu ahaayey horumariyo ku soo jeeday oo waqti badan geliyey. Maxaa markaa odayga isaga ah aanu walaalahan nahay
waxaan u soo joogay xaflada uu ka qayb galay oo ahaa jaamacadda ku taalla soo asla yidhaahdee London. jaamacaddaasu waxay ku tilmaantay inuu aad iyo aad uga sarreeyo oo ka qiimo badan yahay abwaanka ay ku faanaan dalka Ingiriiska ee la yidhaah William Shakespeare. markii laisu kombeer gareeyey waxay aad uga sarraysiiyeen oo yidhaahdeen waa qarnigan aynu ku jirno, kii labaatanaad iyo kii koob iyo tobnaadba wuxuu noqonayaa hadraawi, wuxuu ahaayey abwaanka adduunka. maanta wuu jiifaa oo wuu bukaa. ilaahay waxaynu uga baryaynaa caafimaad ilaahay inuu siiyey, isagoo kuwa kaleba wixii taariikhdiisa noolaynayana aad iyo aad baan ugu hanweynahay oo ugu mahadnaqaynaa. waxaan kaga baxayaa waxaynu nahay dhallinyarada iminka joogta, waxay qarni dadkii hore generationskii hore idinka horreeyey wax akhrisigu wuu ku yaraa, waxaa la odhan jiray waa oral society, laakiinse idinka maanta dhallinyarada badankeedu waxbay akhriyaan. ummadduna siday wax u akhridaa horumarkeeda iyo maskaxdeeduba u korodhaa. waxaan idinkala dardaarmayaa inaad aad wax loo akhriyo, hadday tahay waxyaalaha la qoro horumarkaa yimaada, aydiyada horumarta, markaa inaad buuggana iibsataan, wixii buwaagta kale ee taariikhdana aad aad iyo aad ugu dadaashaan saad u akhri lahaydeen. waa mahadsan yahay shirku, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. hadraawi iyo abwaanada kalena waa inaynu xisaynaa oo horumartay taariikhdooda la qoraa oo la kaydiyaa, sidaasaan muxuu ahaayey ummaddu ku yeelanaysaa taariikh iyo magac. wa salaaman tihiin. asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. aad buu mahadsan yahay adeero Cali Cabdi, oo ay abwaanka habrowadaag ahaayeen kelmaddii qoyskana ku hadlaayey. qoraha buugga Cabdishakuur Maxamed Muuse heer sare, waddankayna lama joogo, muddo uu inaga sii maqan yahay oo qurbuhu degan yahay iminka, waana u suurageli weyday inuu madasha nagala soo qayb galo oo inoo yimaado, isagoo jeclaa bandhigga koowaad ee buuggu inuu waddanka noqdo isaguna uu joogo. Cabdishakuur, si kastoo uu inooga maqan yahay, fariintii uu halkan inaga odhan lahaa ayuu inala soo wadaagay iyada oo muuqaal ah oo duuban, marka fariintaasaan doonayaa inaan wada dhegaysano kana wada daawano projectorka. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. marka hore waxaan u mahad celinayaa guud ahaan dadka sharafta badan, madaxda iyo marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan ee kasoo qayb gashay bandhigga buugga Hogatuska Nolosha. waan ka cudub daaranayaa inaana wejiyadeena arki karin si aan midmidid ku mahad celiyo. waxaan kaloon ka cudub daaranayaa inay ii suurtageli weyday inaan bandhiggeedii la joogo. waxaa si farxad ah inaan door biday in buugga bandhiggiisa dhaco oo meesha ku habboonid ka dhaco, oo ah magaalada Hargeysa, dadkii ugu mudnaanay kasoo qayb gelayaan. marka waa farxadda. waxaa kaloo farxad ii ah inuu sanadkani noqonayo sanadkii hadraawi 2021-ka, waayo waxaa kulmay labada buug ee buuggii uu gacantiisa ku qoray Hawaalo Waran iyo buuggan Hogatuska Nolosha, oo labada buugba isku geedi ahaayeen. buugga Hogatuska Nolosha waxaan bilaabay xog ururintiisa iyo waraysiida inaan abwaanka ka qaado 2007-dii. marka waxaa kaloo farxadii ahayd buugga inaan Norway ka soo saaro, oo muddo malaa 3 sano laga joogo buuggiisa koowaad ahaa karaamo ka soo baxay Norway. marka farxooyinkaasaa farxadahaasaa kulmay. marka xigta waxaan u duceynayaa abwaanka ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, cimriga ilaahay ha u barakeeyo, haddii tiis noqotana ilaahay januunkiisa ugu sarreeya ku casumo. haddii in yaraan ku hakado buugga Hogatuska Nolosha, buuggaas waxaan xambaarsan yahay waa tix iyo tiraab. waana buug ka kooban 3 cutub, waa buug weyn, hase yeeshee waa 3 cutub. qofku cutubka doono uu akhriyi karaa isagoo buuggu sida guud xiriirsan, haddana cutubka doonto ayaad akhriyi kartaa. waxaa kaloo buuggu maaha buugga diwaan sida abwaanada looga bartay, waana buug taa furaya in abwaanadii afkaarta lahaa
afkaartoodii iyo suugaantii lahaayeen ee aragtiyaha xambaarsanaa in la gorfeeyo. Marka buuggu waxa weeyaan suugaan sooca oo abwanaad raawi lahaa oo nolosha ku saabsanaa ayuu xambaarsan yahay oo aan gorfeyn ku sameeyey. Geediigiisu wuxuu soo bilowday 2007 bishii lixaad 16-keedii. Waa markii ugu horreysay ee aan maskaxdeeda kusoo dhacay waraysi nolosha la xidhiidha oo aan u arku dhigiisu yahay hagardaamada nolosha iyo halabsiga waqtiga. Markaas waan dejiyey, kadibna markaan muddo ka fikiray cidda ku habboon ee aan ka waraysan karo ee mowduuca mugga weyn ka hadli karta, uu Hadraawi noqday. Taasina waxay furtay in aan Hadraawi waraysiyo kala duwan ka qaado, inaan muddooyin kala gedisan la kulmo, inaan saaxiib la noqdo, inaan sheeko la wadaago, talooyin iyo magaranaysaan wax badan ayna dhex maraan. Geedigaasi waxa uu dhalay maraysiga markaan qaaday muddo sanadka bacdi 2008-bishii 6-aad 2009-kii abwaanka markaan tusay, uu dareemay waxaan inay wax ku ool tahay, aniguna rabo inaan wax yacni wax tar leh aan ogtahay aan u tafaxaytay inaan sameeyo. Taasi dhiirigelin bay noqotay. Isaguna waxa uu isu diyaariyey in wixii uu yacni iga geysay yacni wixii uu igu caawin karo ama xog ama magalasa talo ama hoga tusaalayn inuu la wadaago. Marka waraysi kala duwan baan ka qaaday, waxaasi waxay igu sii riixeen inaan Hadraawi kusii dhexgalo noloshiisii, halabuurkiisii iyo waayihiisii kala gedisnaa. Marka geediga halkaa kasoo bilowday qoraalkiisa, markii dambena suugaantiisa ayay la gashay. Markii dambena waxaan ka fikiray inaan raadiyo qoraallo iyo weliba qaraano waan qoray oo ku saabsan noloshii Hadraawi. Hadraawi maxaa laga baran karaa? Hadraawi waa shaqsi qaali ah, waa shaqsi muxtarima, waa shaqsi sumcad iyo karaamo ku dhexle bulshada Soomaaliyeed. Waanina saynin maskaxdiisiiba u horeyd in dadka cod u noqdo, inuu la dagaalamo dulmiga, inuu cadaalad raadiyo, inuu dadka hanuuniyo. Suugaantiisuna waa suugaan nolosha ka turjunta. Ujeedooyinka biyo kama dhibcaanka ah ee aan buuggan igu kalifay inaan qoro waxaa ka mid ah inta awooddayda ah inaan dhaxal ka reebo abwaan Maxamed Ibraahim Barsame Hadraawi oo runtii ah hal abuur saameyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, isla markaana aan weeleeyo qaar ka mid ah talooyinkiisa wax ku oolka wax nolosha. Sidoo kale waxay tahay in waraysiyadii aan ka qaaday ee nolosha ku saabsanaa aanan noqon kuwa inta la maqlo la iska dhaafo, balse ay dhigaal galaan si jiilasha dambe ay uga faa'iidaystaan waayo aragnimada iyo hogaansaalinta nolosha ee abwaan Hadraawi soo gudbinayo. Buuggani waxa kale oo baraarujiyey iyo xogsiin u yahay dhalinyarada oo abwaanku uu muddooyinkii dambe saaxiib dhow la ahaa. Waxaa ku jira talooyin uu si gaar ah abwaanku dhalinyarada ula wadaagayo. Tusaale ahaan, waraysi ka mid ah waraysiyada isagoo Hadraawi la hadlaya dhalinyarada waxa uu yidhi oo buugga ku qoran: waxaan aad u faraxsanaan lahaa aniga oo haysta 100 dhalinyaro ah oo meel ka soo wada jeeda, isku ujeeda ah, aan anigu hor imaado oo aan is idhaahdo allaylahay waajib baad gudatay, waayo cidda maanta xaqoodii lumay waa dhalinyarada. Xaqii ay ku lahaayeen inta waaweyn cidda aan haysani waa dhalinyarada. Waa ka aabihii qayilaya ee hunguriga iyo siyaasadda ku foogan, waa ka qabiilka ku foogan, waa talooyinka buugga ku qoran ee abwaan Hadraawi dhalinyarada uga tegayo insha allahu tacaala. Buuggan hogsaalinta nolosha, waxyaabahan muhiimadda saare waxa weeyaan waraysiyadii nolosha ku saabsanay Hadraawi aan ka qaaday, sidoodaan u qoray anigoo ka yareeyay waxaan loo yaqaano macmacaaninta hadalka, si hadalkii qofku markuu akhriyo uu hadalkii Hadraawi u akhriyo. Waxaa jira meelo oo aniga igu soo hadal qabsan uu leeyahay Cabdishakuurow, taa macnaheedu waxa weeyaan dee inuu dhalinyartii la hadlayo kale anugu dhalinyartuu maka. Marka aad iyo aad baan runtii idku buurinayaa dhalinyarada inaad buuggaas
إن شاء الله تعالى إن أذوه الكرجة تان إن أذبوغاس كذا تان إن أذبوغاس نحرك كشر الله بحضان إن هدراوي أنا جو نرش هذا سامي بدنا بقولي هاي واحد بدنا بانك برتاي إن بوغا واحد لو قلتك تونا كو قرن يعني ورئيسنا كقاضي ونبحيي أو قرار الكرجة إن هجرد إن هفنان تهانك يهلاك هنجرية إن هدراوي وننحوك سارة يعني وانن هنكي سرعيو الباب هنقولي غانا سكحيراي مركا انا غانا وعشرة دي انا غانا هنكي غسي اتكيي وحيا باها نحسوسان تصالاها وصو قادم كروحا كم بتمعين ووحيو باهاي هم مانتا وحانو باهان هاي ان هنكي نكر لو قادو وحانو باهان ندادكويني هالوداق نقضان وما باهان ندادكويني هاي وداق نقضان تصالا قابل ادان صو قادو لابد يكون يسيدي دي انا غو برعجوغ waan gelintii doorashada xilligaas ee qayb ka aha ayaa magaalada Burco goobta aan kaga qornay subaxii markaan shaqada bilaabi lahayn yaani dadkeena waxaan tusayaa in bal yaani in albaabku markii albaabadan oo markaan sahaybto iyo magaalada waxaas ku tisaamaynta mujtamaaciin ku leeyeen iyo magaalada qabiilku saaminta uu ku leeyahay ee waxay kaliftay subaxii markaan hawsha u diyaar garoobaynay in odayaasha ay noo yimaadaan goobti deena la yiri goobti ay ku gudoomiyaa deena aniga allay soo tilmaamay odayaashii ba gaari la baxay ee waan soo wareysanay waxaan u sheegay in shaqada si fiican loo qabanayo inaan u hagar baxayno inaan daacad u nahay ee odayaashu kuma qancin ee waxa si toos ah ii weydiyeen in qabiilkayga u sheego marka anaga waan ka diiday waxaan u sheegay inaan moqtaydeen aan magarsa si daacad ah shaqadeedu gudan doono een marka waxaan tusayday inaan nahay dad u diyaarsan oo iyagoo deen qabiil u socona shaqo qaro u socda een waxay kaliftay in magac Ilaahay ku dhaariyaan seen qabiilkayga u sheego marka arinta uu aad bay ii gubtay laakiin iyaguna kalsooni bay helay iyagoo faraxsan oo qosliya marka waxa dareemaysan ugu qaranimo ayaan doonayaa ku qanciyo laakiin iyaguna qabiil bay ku qanciyeen marka een waa waxyaabahan ka bartay waxaa kale nolosheeda yaani iyadana saameynta kula wax kumid sidii uu haybsooca iyo dulmiga uga dagaalamay maalmaha kamida ayaa asagana nin aanu ehelnay bay la soo qadlay een wuxuu ugu yiri warniyo ninkii een inantii ninkii hebel si xun buu xumeeyay ee uu dilay dhibaato geystay deena waan xanaaqay oo dhiigayga kacay markaas uu waliba ay aflagaadana ugu daray markaas waxaan ku yiri oniyo een muxuu ku yiri masuulu wuxuu ku yiri mid gaaniyay mid gaantu dhasha dabadeedna intaan aamusan ninkayga cadhaysnay cirkii mareeyay ayaa waxaan ku yiri odayinanta magac buu ku yiri dadna ninkintu xanaaqay buu wuxuu yiri maxaad ula jeeda baraasan waxaan ku yiri een bal waxaad ka warantaa ma ku yiri hadduu ku oran lahaa habar yoonis dhasha balaamka ilaa inaad tanina waxay ahayd habar yoonis iyadoona waqti isla haybtaasa dadna intu iga xanaaqay wuxuu ugu yiri dabad waqti bilin caayada xaal lagu kala qaato waxaan ku ruuxaan suu'a waa dulmi la jideystay waan ku yiri waxaana loo baahan yahay ku yiri bulshada laga saxo marka een wax indhaha yani nolosha had rabta dhex gasho noloshaada furbayso fikirkaaga furmaya een ugu dambeynta waxa kaga baxaya mahadnaq een marka ugu horeysa horta waxaan mahad celinaya haaskayga oo runtii wax badan iga caawisay intii dadaalka ku jiray waxaan mahad celinaya axmed nuur muuse oo ninka buuga intee la kufay ee haadiyay ee runtii qurxintiisa qayb weyn ka geystay een Cabdiweli Maxamed Gaaxnuug wanaagii tacweyn ku lahaa buugaasi inta dhaqaalihu ku soo baxay gacan weyn ka geystay een wanaagii kamid imi ka gudiga qaban qaabada een waxaan si gaar ah iyagana si aan u mahadcelinay runtii oo jecelay shirkuna inuu sacab ku tumo oo moogtahay een amaan iyo sharaf iga mudan gudiga qaban qaabada oo hoggaaminaya Jamaal Cabdiraxmaan Axmed een madaxa shirkada Asli Jad ee qaban qaabada buuga een Abwan Yusuf Shaacir een Xamse Cali Hussein Xamse Chesto Khalid iyo Mursal een ragas waa ragii hawsha madaxa u ritay inay barnaamijkaas yaani meel ay fiican ku tiiriyaan waxa iyaguna mahadcelinaya bahla warbaahinta oo ehelkayga labaada oo iyaguna runtii hawshan yada door weyn geliyay waxaan mahadcelinaya Saar TV Kees Axmed Digaale waxaan mahadcelinaya Cabdishakuur Dayib MMTV waxaan mahadcelinaya TV Qaranka ee Nagaasim Cabdirsaaq waxaan cilmi had cilinaya Cabdir Cayn Cayn Adrus Persia oo soo gaaray Universal TV waxaan mahad cilinaya Faisal FIFA iyo Hassan Galeed iyo Khalid Fodadi
ودكاس دن انتي ان كتغينا موقت هيغنا ان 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 ما تعلمي ده او هيو ان غدهنا كسو قيب غلاياشا وان امهد علينا يا متشرفت يا مدخدبا ان وحا كسو جيدينيا بوغين لييبسدو دليرتو ولي باي سيكار واخريان وحا كو جرا ميلو وا بوغان كو سيكار دليرتو لا هادلي انتاس ايا كغه بخيا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. aad buu mahadsan yahay qoraha buugga cabdishakuur heer sare oo muuqaalka ay nagala soo wadaagay carriga Norway. Runtii dareen gooniya bay u samaynaysaa in isagoo inaga maqan inteena riba aynu isu nimaadno, isla markaasina buuggiisa aynu caawa wada martino aynuna maamuusno. Waxaan kelmad siinayaa abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Yuusuf Shaacir oo ku hadli doona afka bahda suugaanta iyo dhaqanka. Soo dhawaa boqon. Abwaanka 4 daqiiqo siinaya. Bismillaah. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad kulanka buugan hogaatuska nolosha ee laga qoray Hadraawi ee Cabdishakuur heer sare qoray, aad baan qoraaga ugu mahadinayaa tacabka uu geliyey. Bulshada kasoo qayb gashayna mar labaad waa idin mahadcelinayaa, waayo qudhayda waxaan ka mid ahaa guddidii qabanqaabisay kulanka. Intaa markaan ka imaado Hadraawi, maan suutiriyeyo wuxuu yidhi, qofka ii duceeyow ilaahay ku darajee, qofka iga ducaystow dumadaada weeyah. Marka waa u ducaynaynaa ilaahay ha caafiyo cimriga iyo cibaadadana ha u barakeeyo. Intaasi waa Hadraawi. Buugga wax badan ka odhan maayo, waayo qoraal dheer baan ku daray oo qoraagu markii uu buugga waday iga codsaday. Hadraawi wixii aan ka aqaanay qoraaga waxaan ciwaan uga dhigay Hadraawi iyo hunda ogaalkayga, yacni inta aan ka aqaano. Marka waxaa ku jiray qoraalkaas aan ku soo qaatay gabay aan filayo inuu tiriyey 1966-kii. Waxaan umaleynayaa gabaygaas inaanu meel kale ku qorayn sidaan filayo. Wuxuu odhanayaa, waa duni Iblis loo diruu jaray aloolkiiye, afartay ku taagnaan jirtaa qaar aboor cunaye, adhaxdu ka sii liicayaa udubdhexaadkiiye, hor ilaahay waxaad geysatay baa adiga kuu yaalle, hays odhan abaalaad gashaa aad misoo celin. Gabaygaasoo xilligaa tiriyey baan yaan tusaale u soo qaatay. Inta kale dee waxaan jeclahay inaanan akhristaha ka carshe carshayn, waxaan u dhaafayaa dadka akhrisan doona, laakiin si oon baan tirinayaa oo hadsan. Siciid Jaamacni la yihaahdo oo ku daray isaguna qorma buugga ayaa wuxuu ku bilaabay, haddii ay jiraan malyuun Hadraawi yaqaana, waxaa xaqiiqo ah inuu qof waliba si gaara u yaqaan. Marka aniguna malyuunkaasun baan ka mid ahay. Aqoonta aan u leeyahay sawaad waxay tidhaahdaa, jid ma la martay, jabad ma la gashay, jiriin ma la cuntay, intaaba Hadraawi wada maray. Marka maansa kooban ayaan kaga baxay leeyahdo oo aan kuaysi kaalintiisii suugaaneed siduu nolosha u arkayey aan ku tusaalaynayo. Isi kale u yaqaanaa waxba yuu igu ceebsan anugu sidaan u aqaano. Masaasi waxay leedahay, hasha badisa geelaba hiraa loogu yeedhaa, huwan garashadeed iyo xagga yaga Hadraawow himilada dadweynaha nin u heeshay baa tahay, halista iyo waxyeelada nin hilaasay baa tahay, dhaqanka iyo hidaha guud nin horseeda baa tahay, hawraarta maansada ninka lagu hirtaa tahay, heeganka iyo wadanigii harsan waayey baa tahay. Hanti iyo nimaan hoo hungureynin baa tahay, qabiilnimo ninka haajiraa tahay, hal adayga waayaha baa tahay, halkankii iyo caroogii halkaraan qoraata. Adduunyadu iyo qofna
waa hibashada dareen kale waxaan ugu hadlay had iyo waraabuhu raqda kuma iyaan bulshadana halyaygiiyo hoori uma sinaan karo inta hibada eebiya afka ahay hadalhaynta magaciyo halhayskaagugu jiri murti hoga tuskeedaad hal abuur ku mariso erayada haldoorka ah ugu sheegto haweenkiiyo kalgacalkaad heegada dul saarto hooyaalaydii gabay gudgudaan hambay alaan kugu hadalhaynta adigaa hiyigayga kaga tegey dayar habaqleheed iyo kolay haba tahay hilowgiiyo kalgacalkii laysku soo hallayn jiray iyo waxsiintii hagarli'idu dheerayd heemaalka sharafkii iyo haybaddiiyo isdhowrkii hibadiiyo aqoontii hamrashada ka saahiday anigaan hal been iyo hilbi ceedhin kugu rarin taariikh hadhaysiyo halqabsiga runtaa tahay hanqadhkiiyo hillaacii ku hagoogtay guushow hambalyada dadkaagiyo hambalyada dadkaagiyo hiilkoodu kugu filan noloshana hirdoogliyo hadhac baad ku naaloon dhimashiyo haddaadana hoygaagu waa guul helinkaagu waa nabad hoobaanta fardowsoo rabbi kuu hagaajiyo hurdo iyo nimcaad bogan wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu aad buu mahadsan yahay abwaan yuusuf shaacir maansada iyo hogatuska hadraawi ku saabsan uu inala wadaagay abwaanku siduu inoo sheegay muu ku leeyahay buugga qormuu ku leeyahay buuggan soo baxay sidoo kale waxa qormooyin ku leh dad badan aqoon u leh hadraawi sida rashiid sheekh cabdillaahi rashiid galweyne siciid jaamac xuseen rooble cabdi muuse yuusuf laftiisa iyo akhyaar kale oo hadraawi si fiican u taqaana ama waayo badan intaasaan ku dhaafayaa waxaan aada ugu mahadnaqayaa bahda saab t v oo madasheennan caawa si life oo sii daynaysa sidoo kalena siiyey lifeka bejaj kale oo wariyayaasheennu leeyihiin wariyayaashaana waan u mahadnaqayaa cabdillaahi beershiya xasan galay khaalid foodhaadhi iyo inta kale ee inoo sii daynaysaba barnaamijka si dunida dacladeeda ee loogala socdo abwaan maxamed ibraahim warsame hadraawi wuxuu ahaa nin baho badan ka tirsan dhanka eego wuxuu ka tirsanaa bahda waxbarashada iyo aqoonta wuxuu aasaasay kulliyadda barashada af soomaaliga ee jaamacadda burco sidaa awgeed jaamacaddii burco ah halkan inalama joogto laakiin afka jaamacadaha waddanka oo idil waxaan siinayaa oo kelbaddiisa ku odhan doonaa gudoomiyaha jaamacadda beder rofesor mubaarak aar rofesorkana afar daqiiqaan siinaya macalin iyo afar daqiiqo bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam salaam ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu ugu horeyn runtii waxaan runtii aan salaamayaa qabanqaabayaasha barnaamijkan buugeenan caawa oo koy ka tahay runtii asal jad oo soo qabanqaabisay iyo tiimkii hogaaminayay qabanqaabinta runtii waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa qoraaga buugga oo runtii cabdimuxuhayay cabdishakuur heer sare oo runtii nin aada u qiimo badan ah waxaan si gaara u magacaabaya madaxda dalkeena maanta joogta ee nagala soo qayb gala shirkan waan runtii hambalyeynayaa si gaara waxaan u tilmaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada somalilan run ahaantii buuggan markaad akhrido waxaad arkaysaa runtii inuu buugagii la qori jiray ee suugaanta uu ka duwan yahay buugga runtii markaan akhriyey saddex qaybood buu awoodda saarayaa qaybta koowaad runtii wuxuu ka warramayaa nolosha iyo siduu hadraawi u arko markaas su-aalo nolosha ku saabsan ayuu weydiinayaa runtii qoraaga buuggu qaybta labaad runtii waxaa ku jirta iyaduna hadraawi laftigiisa oo ka sheekaynaya xaaladiisii iyo xadhigiisii iyo howlo badan oo nolosha ku saabsan qaybta saddexaadna waxa weeye waa qayb runtii u badan maansooyinkii hadraawi tiriyey oo la falanqaynaayo aniga runtii shaksiyan qodobka aadka u cajiibka aan ku arkay buuggan waxaa ka mid a waxaa jirta su-aal runtii aada laysu weydiiyo
su-aasha jawaabteeda dhalinyar badan baa ku dawaxay, bale dhalinyar badan baa diinta kaga baxay su-aasha inay jawaabu helaan. su-aasha koowaad ee la weydiinaya hadraawi ee qoraagu weydiinayaa su-aashaasi ku saabsantay. su-aashaasi waxay tahay, sharku muxuu adduunka u joogaa, dhibaatadu maxay adduunka u joogtaa? su-aashaasi la weydiinaya waa su-aal runtii dhalinyarteena in badan oo ka mid a si qaldan ay u fahmeen. jawaabo runtii aad u qiimo badan ayuu runtii hadraawi uu ka bixinayaa muxuu ahay su-aashaasi. waana su-aal runtii faylasuufyada caalamka xataa isweydiiyaan, culimmadu aad uga hadlaan, oo ah adduunkan dhibaatooyinkan yaala caafimaad darada, xanuunada, faqriga, dilka, dhaca, waxaan dhacaaya ilaahay muxuu u keenay, miyuu ka dhigay ilaahay meesha barwaaqoon adduunka muxuu uga dhigi waayey maadaama uu kafururaxiim yahay. marka runtii isagoo qoraag buuggu muxuu ahay ka jawaabaya muxuu ahay su-aasha oo uu weydiiyey hadraawi, oo jawaabtii hadraawi inoosa naqiilaya ayaa hadraawi wuxuu sheegayaa xikmadaha ilaahay ka leeyahay sharku iyo dhibaatada adduunkan inay taallo, oo kow ka tahay, oo xikmadda koowaad ay tahay in sharkan adduunka loo keenayo dhibaatadaba inay imtixaan tahay, imtixaan inay tahay oo qof kasta lagu imtixaamayo, qofkii imtixaanka ku guulaystaana uu darajo uu helayo. hadraawi wuxuu aad uga sheekanayaa buuggan run ahaantii imtixaankaasi noocyaduu leeyahay, iyo imtixaanka sida looga jawaabayo, iyo imtixaanku siduu yahay, iyo imtixaanka saxda nolosha ku yahay. jawaabahaas leeyahay ninka soo dhalinyara wuu baahan yahay inuu runtii uu akhriyo oo uu fahmo, ayuu runtii bixinaya hadraawi. xikmadaha kale runtii ee bugagal ay tilmaamaan waxaa ka mid a ee su-aashan ku saabsan waxa weeyaan, sharkan adduunku wuxuu u joogaa waxaa la yidhaahdaa khayrkan baran maysid ilaa aad barato sharka aad barato. adduunkan wax kasta oo yaalla haddii aad rabto inaad fahanto mabda'a la yidhaa cadaaladda ma fahmi kartid haddaan la dulmi jirin, haddaad rabto inaad fahanto caafimaadka ma fahmi kartid haddaan caafimaad darra aana jirin, haddaad tira fahan qaninimadu maxay tahay faqri haddaanu jirin ma fahmi kartid. marka waxaa la adduunka ilaah wuxuu sharka u keenay, maba fahmi kartid khayrkii ilaa shar la helo. waxaa laha kale ilaah subxaana watacaala adduunka uu keenay muxuu ahay sharka waxaa ka mid a ee runtii muxuu ahay culammadu ay tilmaamaan bini aadanku sidiisaba waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku shaqeeyaa dhib iyo dheef, dhibtana wuu iska ilaaliyaa, dheeftana wuu raadsadaa. haddii aanay runtii dhibtu aanay jirin qof dhaqaaqa lama arkeen, qof kasta gurigiisu iska fadhin laha. subaxdii waxaa kusoo kacinaya in risq inaad raadsato oo caruurtaada waxdu raadsato waa maxay dhibaatad arkaysaa, haddaanay dhibaatadaasi aanay jirin waa iska hurdi lahay. marka runtii buuggan markaan eego waa buug runtii aad odhan karto nolosha oo dhan buu falanqaynayaa, wuxuu falanqaynayaa oo hadraawi aad uga jawaabaya hanku wuxuu yahay iyo qofku han sara inuu yeesho iyo dhalinyartu han sara inay yeeshaan ayuu aad uga jawaabayaa. waxaas leeyahay waa buug aad u muhiima dhalinyarta iyo qof kasta oo raba runtii inuu wax badan nolosha ka ogaado, qof kastaoo xiisaynaaya runtii maansooyinka iyo sidii ay ku sameeyey hadraawi, qaabka uu sameeyey iyo waxaala ay ka hadlayaan, waa buug runtii aad muxuu ahay uga helayo jawaabahooda. aad baan ugu mahadnaqayaa qoraaga buugga oo juhdi runtii geliya buuggan si farshaxnima ku dheehan tahay buugga u qoray oo magad akhrisa aanad qoraalkiisa ka daalin. waxaan kaloo u mahadnaqayaa runtii tiimkiisoo qabanqaabiyey. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. aad buu mahadsan yahay ustaad mubaarak r oo afka jaamacadaha ku hadlayay guud ahaan buuggan hogatuska nolosha. qoraaga buuggani cabdishakuur heer sare muddo hore ayuu soo bilaabay. inta badan amaba mucda buuggu oo waraysiyo uu isagu qaaday oo aanu baahinin balse uu qoraal u bedelay. hadraawi waxaa laysyar weydiinayaa sanadkan waa buuggii labaad ee ku saabsan ama uu leeyahay ee soo baxa, buuggii hore isagaa qoray, buugganna cabdishakuur heer sara isaga ka qoray. 2012kii bishii cabdishakuur heer sare isaga oo waraysi kaga qaadaya abwaan hadraawi hargeysa oo ka waraysanaya waayihiisii nololeed iyo wixii uu soo maray oo buugga waraysigaasi uu ku qoran yahay
ayaa wuxuu weydiinayaa su-aal u dhignayd abwaan, haddii aan dib ugu noqdo halabuurkii iyo maansooyinkaagii kala duwanaa, marar badan waxaa jirtay inaad tix ku saadaalin jirtay waqtiga soo socda, adiga oo ka qiyaas qaadanaya hadba xaaladda taagan sida daalalay. Baryahan dambe laguma arag adiga oo tix wax ku saadaalinaya, maxaa isbedelay? Hadraawi Cabdishakuur heer sare wuxuu ugu jawaabay, horta waxa ay ku xidhan tahay waayaha iyo isbeddelka nolosha. Noloshu halkii ay lixdankii taagnayd maanta miyay taagan tahay? Halkii ay toddobaatankii taagnayd miyay maanta taagan tahay? Waa maya. Waxa aad isla beddelaysaa dhacdooyinka nolosha, oo isbeddelka nolosha ay qaadaysaa. Waqti kasta daada aad joogto iyo waxa aad tidhaahdo waa inay iswaafaqaan. Horta ayuu odhanayaa Hadraawi, wixii aan kuu tiriyey maansooyinkii aniga oo dhallinyaro ah ayaan tiriyey. Horta maanta jacayl kama hadlo, waxa aan joogaa da'dii talooyinka. Halkaa markuu maraayo ayuu Hadraawi waxa uu odhanayaa, hoga tusaalaha hawaale waranka arrimaha la yidhaahdo ayaan hadda gacanta ku hayaa, oo kuwaasi ayaan gudbiya. Aniga inaad aragtay iyo in kale mooyaane, arrimahaygu hadda waa kuwo ka xeel dheer kuwii shalay. Jacaylkii iyo dhallinyaranimadii iyo waxaan gudbiyaa wax sheegid, talooyin, tusaale, digniin iyo toosin. Abwaan Hadraawi waqtigii 2012 wuxuu gacanta ku hayay guugiisa hawaale waran oo mar dambe uu Maxamed Sale maanti faaftiray soona baxay. Sidoo kale Cabdishakuur heer sare waqtigaa wuxuu wareysiyo ka qaadayay Abwaan Hadraawi oo buuggan ku soo baxay, bal Ilaahay amarkii labada buugba magacoodii Hadraawi waraysigaa uu 2012 ka bixinayay ayuu ku sheegaya. Labada buugna waa oo wax mug weyn gudbinaya oo ku saabsan aragtiyaha nolosha ee Abwaan Hadraawi. Afka qoraayada ama bahda qoraayada ayaan doonayaa inaan kelmad siiyo qoraa Xasan Cabdi Madar. Waqti aad u kooban, soo dhow ustaad. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كديب بوغوا هو تسك نولوشا وحا قري عبد الشكور محمد موسى هير سره هير سره يا قري وحنا لغا قري نين هير سره أتراوي بوغنا وبوغ هير سره تتكا سوى قيب قلينا واتد هير سره انسي هير سره لو يبشدين ورحجيني هاتي الله رحضو. Marka waan soo dhaweynaa, Cabdishakuur waan mahadnaqnaa, runtii dadaal weyn buu muujiyey inta halkan ka soo qayb gashayna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Buugga waxaa laga baranayaa kasoo kow murtida iyo xigmadda Hadraawi, af Soomaaliga iyo afka wanaagsan. Baryahan dambe waynu ognahayoo meelihii afka laga baran jiray sida BBC-da af Soomaaliga oo kaleeto, xogaa way inaga yaraa baylahdayo sidii loo baahnaa ma aha. Marka mar haddii meelihii erbixinta laga heli jiray aanay jirin, halkan oo kale ayaynu ka helaynaa ergada wanaagsanna had iyo jeer bulshadu inay si wanaagsan u adeegsataa loo baahan yahay. Tusaale, waxaad arkaysaa arrimaha had iyo jeer dadku wada leeyahay erayo wanaagsan baa lagu muujiyaa. Nin siyaasi oo waxaad arkaysaa odhanayaa dowlad liidataynu nahay, dowlad itaal daran baynu nahay, bulsho liidataynu nahay, saasoo kale lama sheego, afka lama isticmaalo. Waxaa la isticmaalaa erayada rajagelinta ah oo dunida waynu ognahay. Imika marka la yidhaahdo dee dalalka saboolka laga hadlayo, lama yidhaahdo dalalka liita ama dalalka tacbaanka tabarta yar, lama yidhaa. Waxaa la yidhaa dalalka soo koraya. Waxaa laga yaabaa inaan weligoodba soo koraynin. Marka afka wanaagsanna si aan u baranno, buuggan kaalin weyn buu ku yeelanaya, waayo erayada iyo xikmadda ku taalla iyo sidai afka u habaysay waa heer sare. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin inta halkan kasoo qayb gashay, dhallinyarada iyo waayeelkaba u badan, gaar ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada oo ah madaxa dhallinyarada. Ugu horeysa aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Qoraa Xasan Cabdi Madar aad buu mahadsan yahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shirkadaha buugaagta qaatay, Sahan Bookis, Hema Bookis, Haas Petroleum, Cabdiraxmaan Gas oo ah directorka Nafis Network. Intaba waan u mahadnaqayaa. Hadraawi dad badan buu saameyn ku leeyahay, suugaantooda saameyn ku leeyahay, noloshoodana saameyn ku leeyahay, waana waxa uu u nool yahay.
waxaan kelmad siinayaa qof hadraawo ay isku dhow yihiin, waalid uu yahay, suugaanteedana uu qayb ka yahay. waxaan u yeedhayaa hal abuur Yasmiin Maxamed Kaahin oo maansayahana sidoo kale riwaayadaha samaysa. Yasmiin, soo dhow. Asalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dhammaantiinba waan idin wada salaamayaa. Caawa, mala hawsanka hore ay nagu yara fogaadee, mada loo hadal yaraysto iyo qof loo hadal yaraysto iyo hogatus nololeed oo loo hadal yaraysto midkeedna ma joogno, balse wixii laga idhaahda Hadraawiba waxay noqonaysaa guudmar uun qof kasta oo Hadraawi garanaya uu ka idhaahdo. Aan ku horeeyo mas-uuliyadda culus ee uu inaga furtay Cabdishakuur Maxamed Muuse Heer Sare. Waan garanayaa Maxamuud Cabdishakuur, markuu xilligu ururinayay buugga, waxaa laga yaabaa saxaafadda maanta joogtaa inaad dhaweeye heshaan, inaad tagaasi raacdaan, maxaa la yidhaahdaa, inaad bas raaci kartaan. Hamiga iyo yididiilada xilligaa dhallinyarada ku jiray wuxuu ahaa Cabdishakuur oo mararka qaarkood labada lugaynaya ama saddexda lugayna inaad aragto tiraahdo halkee tegaysaa, iyo ballanban Hadraawi la leeyo saacado yaroo kooban buu magaalada joogayaa ama saacado yaroo kooban buu haystaa. Intaasaan doonayaa inaan ka faa'iidaysto. Waxaa laga yaabaa inaad haysataan mikrofoono iyo telefoono iyo smartphone si aad wax ku duubataan. Rikoorkii cajalada la gelin jiray ayuu Cabdishakuur ku duubi jiray wax. Rikoorka yar iyo intaa yar isagoo sitaad arkaysay labada duhurnimo iyo saddexda isagoo lugaynaya. Cabdishakuur, waan ku hambalyeynayaa mas-uuliyad dhallinyarada saarnayd iyo xilligaa dhallinyaradii Hadraawi taqaanay ah ayuu runtii furtay. Hadraawi iyo anigu halkeen iska soo galnaa, halkeen iska shabaxna. Horta anigu Hadraawi waxaan soo aqaanay inaan inantiisa hay, siduu isaguba ay yaqaaneen inaan inantiisa keliya ahay. Hadraawi nolosheyda wuxuu ku soo biiray xilligii yaraantayda. Waxaanu soo rafiiqnay xilligii dhallinyaranimada ama xilliga idhaahdo teenage-ka, ee dhallinyarada u baahan tahay qof hanta gacanta ku qabta, jid ku rida, oo tusa waxa loo socdo iyo qiyamku leeyahay. Hadraawi maxaan ka bartay anigu? Hadraawi wuxuu as qof u yahay qof naxariis leh, dulqaad leh, deganaan leh, kalsooni badan leh, kaftan iyo kalfurnaan leh. Waxaa laga yaabaa Hadraawi halka idin soo istaaga oo maansooyin idin akhriya inaad taqaan, laakiin anigu aan ka aqaano Hadraawiga kaftanka markuu qoslayo la ilmeeya siduu u qoslayo. Hadraawiga waxaan ka aqaanaa u naxariista badan hooyooyinka, danyarta, iyo dadka iyana Nebi Aadan markaa laga yimaado ma yeedhaanka Hadraawiga u naxariista badan ayaan aqoontiisa leeyahay. Markii ugu horreysay ee Burca tagay, waxaa markii ugu horreysay aan israacnay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi uu yidhi magaalada Burca la idhaah waan ku soo baraya. Waxyaabihii igu la yaabka badnaa ma ahayn magaalada, ma ahayn deegaanka, mala ahayn inaan Maxamed Ibraahim Warsame Soomaali Maxamed oo dhan daydayda intii kaxeeyo Burca soo baray iyo meel deegaankayga ka mid ah, laakiin wixii igu yaabka badnaa waxaa wixii aan guriga Hadraawi ku arkay. Ma yeedhaanka jooga waxa ugu yaraa quraanjada oo intuu sixni u dhigay uu ku sonkor, habeenkii meel bay ka soo gashaa, subaxiina jid bay ka baxdaa. Tii igu la yaabka badnay taas ahayd. Habeenkii quraanjadaas xitaa gurigiisa meel kale kaga baydhimayso, sixnigaa uu macaan jeceshe ugu shubay sonkorta ayay ka soo gashaa kadin, kadinna way ka baxdaa subaxii ay ka aroorto. Horta Hadraawi waa macallinka aan la goynaynin ee hagotuska nolosha intaa leeg leh ee aan baaxadiisa laga gayoonaynin maanta. Waxaan astaa 2010-kii ayuu ii dhibi furaa gaadhigiisa, wuxuu yidhi iiga soo saar fayl ku jiray oo maansooyinkiisoo daabacani ku jireen. Faylkii baan soo saaray. Maansaa jirtay aan ugu jeclaa xilli aan aad u daa yaraan xifdiyey.
adigoon cirka u bixin ama boodin leexada ama badaha waaweyn nafta aan ku biimayn, baariis adoon tegin ama boon ka sheekayn barashada dalkaaga horta lagu bogtaayo baryo laysku hawla. Maanse la yidhaahdo baaq ayaa ku qornayd, markaasaan idhi adeer, oo maansadani waa maansadaan ugu jeclaabaad maanta akhriyaysa. Markaasuu yidhi, xilligan adiga kuleegaa ee socodbaradka ahaa, ee suugaanta socodbaradkii raadbaradka ku ahaa baan tiri, yaa adigu maxaad tirisa? Tii baa deedna igu dhalisay maanse la yidhaahdo beeqaaq. Marka maxamed ibraahim warsame baaq wuxuu kaga sheekeynayay dhammaan deegaanada soomaalidu dogtar aana lixda gobol ee soomaaliland een aqaano ayaan beeqaaq kaga waramay. Noloshayda saamaynta intaa leeg ayuu ku lahaa, uu ku leeyahay, uu ku yeelanayaa maxamed ibraahim warsame. Ereyga aan ka qoray, isku tarbiyadeeyey, aan doonayay dhallinyaradu inayga qaadataa waxa weeye, maxamed ibraahim warsame wuu islahaaday shaqsiyaddiisa, suugaantiisa, iyo qofkuu yahay. waxay u yaqaanaan magac uu leeyahay oo la yidhaahda geed, saaxiibadiisa gaarka ah. Magacaas uu ku sifaysmay, waayo waa damal dhallinyar, dumar iyo cid waliba harsanaysay oo hago tusaalaynayay. Sidaa uu isugu sifoobay inaynu isugu sifowno, sida wanaagsan u sifowno, ayaan idinkana idiin dardaarmaya, aniguna iskula dardaarmaya. Hadal waxaan waxaa la yidhi hadal gaaban gortiina gaabane, waxaan ku soo koobayaa maxamed ibraahim warsame iyo maxamed xaashi dhamac gaariye ayaa markan guri yeeshay, ilmaha iga curad bay isku qabsadeen inay magaca u bixiyaan isagoo caloosha ku jira. Markaasaan ku dhi bal horta haba dhashee, wuxuu noqonaya xitaa la garan maaye, iska daaya. Habeenkii aan mulay baa xaajigayga halkaa fadhiyay la socdeen, waxay yidhahdeen naga qor magacyadii, midba toddoba u wataa magac. Markaa maxamed xaashi dhamac baa wuxuu yidhi, inanta lafteedaad naga sheegataa ayaad raawo ma ilmahaad naga sheeganaysa? Talaadeedna igu weynaata waxaan idhi aniga magaca malay daynaya, haa laba maxamed baa tiinay ilmahaygaan idinku daraya, inankayga curad maxamed ibraahim warsame iyo maxamed xaashi dhamac ayaan ugu magac daray, oo labadooduba doonay inay magaca u bixiyaan. Waxaan ku soo koobayaa halkan sida uu u tilmaamay maansada ugu qiimaha badan maansooyinkiisa, uu xilligii uu inaga soo daalayay uu tiriyey, naftiisa qofkii dulmiyey dayrkaaga rabow ka baxay muxuu halis daaqayaa? Addoonka rabow ma dayo daaqdaada intuu hantiyo, duntii maqan buu tabaa. Wuxuu degdeg kaaga filay haddaanay kusoo dulqubna cadhuu la dakaamayaa, dibnuhu baryaday karaan daryeelkama mahad ceshaan, jiilaal la dabraysan yahay dihaal iyo gaajo kulu, haddii berri roob ka da-o qoftoogay markaas allow siduu u ducan yaqiin xusuusba ka sii durduri. Waa tabtaynu maanta nahay ee maanta hadduu roobku inoo daa abaartay nahaysa aynu berri uga xusuus laanahay, aynu ku waano iyo tusaale iyo hogotus qaadanno. Buuganna waynu iibsan, dhigaalka iyo taariikhda ummaddana wuxuu ka noqon doonaa iyo kii hore u gacantiisa ku qorayba mid aynu ku waari doonno, aynu ku faani doonno, oo aynu wax badan oo hadraawi ahaa intii aan la kulmin ay ka fahmi doonto. Aad baad mahadsantihiin, waan u ducaynayaa abwaanka haddii lahaydmo. Mahadsanid Yasmin Maxamed Kaahin. Waxaan hal maanso oo kooban siinayaa Dr. Bashiir Idris oo uu ka tiriyey abwaan hadraawi. Dr. Bashiir. hadi baad inooga qaban doontaa maansadu baad toos u galaysaa Bashiiro. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay tahay inaan kasoo qayb galo baqiiga buugga hadraawi. Runtii waxaan jecelahay inaan laba eray ka horeysiiyo. Anigu abwaan hadraawi maanu kulmin, oo kulan hal kulan baan sameeyey, oo kulankii maansadii kaga gudoomay waxay 2013-kii carwadii buwaagta ee Hargeysa ay ahayd. Abwaan hadraawi ruuxaan la kulmin oo macalin aanu noqon ama maasoo koor akhriyin, waqti aan la wadaagin, laakiin maasooyinkiisaas ay runtii saameeyeen, wax badan ay bareen. Runtii waagaa waxaan baranayay waxbarashada caafimaadka,
waxbarashada caafimaadka runtii waqtiyada ugu badan ee wax la akhriyay ka mid yihiin maadooyinka aadka wax loo akhriyo waxay igu saamaysay qofku markaa maadada waxbuu raaciyaa qaarkood waxay saameeyaan waxbay dhegaystaan kubaday daawadaan wuxuu ani igu ilhaamiyey inaan maasooyinkiisa runtii aan waqti siiyo kadib laba saddex sano san maasooyinkiisa aan uhida raaciyeen marba inaan ka akhriyay waxay ku qadisa inaan maasooyinkii ayiba furmaan weligay ka hor maasooyinka maan dadka maasooyinka tiriyo maan ahayn jirin sheeka faneedyada maan samayn jirin waagaas waxay ku qadisay inay maasooyinkiisaas ayiba furmaan runtii wax loogu abaalgudo qof waxa ugu qiimatay in loo maamuus maamuus markaa he waxaan u sameeyey maanse maamuusa waxaa 2013 islamarkiiba waan gudoonsiiyey waxaan jeclaa inaan madal uu joogo runtii aan igu gudoonsiiyo runtii ka hor akhriyo may dhicin laakiin waa iga gudoomay runtii waxaan xasuustaa yuusuf shaacir oo imikay nala jooga inuu runtii maasooyinka aad iyo aad uga aad iyo aad runtii igu dhiirigeliyey inaan runtii inaan gudoonsiiyo aan maansada bilaabo way kooban tahay abwaanow hadraawow haldoorkii dalkayga ugu xataay hubaashii hal abuur horyaal howraarta maansada kala habeen yaqaano rabihiba u siiyo heesta iyo maaduba gacmihiisa ku hoydaan hindihiisa maansada ugu hisha maantada abwaanow hadraawow aabihii horseedkow hitiqyaha kalgacalkow u hawl kara warfarshaxankow hantidiisa maanseed u horay dadweynaha dalka horumarkiisii u hanwan weyn waxqabado u hagar baxay wanaago hooyada xaqeedana hambaaseed u siiyow abwaanow hadraawow halgankii lasoo maray halistii waqtiga tiil waxaad tahay hogaanshaha ruuxda soo hubeeyo dadka soo hanuusho baraha uu laheediyo himiladeeda guudo halgamaa dalkiisii u noqday haliyeeyo hanad iyo horseedo abwaanow hadraawow walee nin isku howlaa maansadaada kaba helin hanjoobeyn iyo iin waa hoobaan dilaacdo laga miiray hadimo guhurtaa dadweynuhu abid kama haraado nin soo akhriya abwaanow hadraawow halhayskaagu waa diin hadalkaagu waa hubsiin haybadaadu waa nuur hayntaadu waa bixin haybtaadu waa qaran hoyigaagu waa nabad hawshaadu waa guul hiyigaagu waa fikir hankaagu waa sami himiladaadu waa firdowsa abwaanow hadraawow bulshaad soo hagayso u ahayd hogaano habsami qaqmayso hidahood barayso ka lahayd hanqeero way kuu hiloobaan hibadood kaydshaan kuu hayaan abaaloo marnaa la hiifeyn abwaanow hadraawow rabi higsigaagii hadafkaagii nololeed kuu wada hirgeliyo heer sare ka gaaqiyey aakhirana halkii roon rabi ha kugu macsu aad iyo aad banaati waa iska jiilaal waqtiguna waa xilli dambe markii horena dib baynu xagga hore uga dhacnay hadalladaad baan isoo koobkoobayaa dhowr qof un baan siin doonaa oo xisbiyada iyo guddoomiyuhuna waa inoo soo xidhi doonaa golaha wakiilada mudane cabdirasaaq khaliif axmed shirkadaha si guud waxaan siinayaa kelmad guddoomiyaha shirkadda has petroleum mahad cabdi cali oo buwaagna qaatay mahad soo dhowo bismi illahi raxmaan raxiim marka hore dhammaantiin waan idin wada salaamayaa marti sharafta kala duwan qof kasta magaciisa iyo taytalkiisa ayaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu kolle waxaan filayaa annaga halkan malaa maanta hadal badan inooma yaallo waxa ay ku wanaagsan tahay inay ka hadlaan dadka hadiyo gooraale abwaan hadraawi wax ka garanaya ee ay soo wada noolaadeen ama ay soo wada shaqeeyeen oo caawo kale ay tahay inay bulshada uga faa'iideeyaan wixii uu hadraawi bulshada gashaday anigu laba qowdob unbaan horta sheegayaa waa midda koowaad marka laga yimaado shirkadaha ganacsigu inay ka qayb qaataan arrimaha bulshada oo ay buwaagta iibsanayaan oy taasi wax iska caadiya tahay abwaan hadraawi hortu mar dhakhtar buu ahaa oo dad badan baa
dhaqtar inuu yahay aaminsan oo isku daweeya maansooyinkiisa oo maansooyinkiisa moral ahaan iyo biological ahaanba waa la isku daweyn karaa marka waa dhaqtar buu yahay dadka qaar marna waa macalin oo dadku waxbay ka bartaan oo waa macalin nolosha iyo waxyaabo badanba bara marna waa madadaaliye ay dadku mataqaanaa jecel yihiin maansooyinkiisa iyo gabayadiisa marka in bugaag badan laga qoro laba iyo saddex iyo wax ka badanba wuu qalmaa runtii qofka hadraawi buug ka qorayaana waa inuu noqdaa qof isna qiimihiisa leh marka waxaa kaloo farxada in cabdishakuur xaaji maxamed muuse heer sare uu buuggan qoray oo uu yahay nin u qalma inuu hadraawi buug ka qori karo waayo qofku markuu isaguna yahay dabeecad ama dhaqan hadraawi oo kale uu leeyahay waa qof bulshada wax ku soo kordhin kara oo wax qori kara cabdishakuur muddo dheer baan garanayaa ilaa waqtigii barnaamijkii caanka ahaa ee ra'yiga dadweynaha ee ka bixi jiray raadiyo Hargeysa uu fikradaha ku soo bandhigi jiray wuxuu ahaa dadka ugu fikradaha wanaagsan ilaa maantana saxaafadda iyo mataqaanaa ku jira ee qoraalka ku wanaagsan marka waa maasha allah waan dhiirigelinaynaa waan soo dhoweynaynaa waan ka qayb qaadanaynaa waan hambalyeynaynaa aad iyo aad baan u mahadsanahay cid kasta oo isku hawshay oo wax ka qortay ama ka qayb qaadatay waana soo dhoweynaa kulanka iyo kasoo qaybgalka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mahad cabdi cali aad buu mahadsan yahay madaxa shirkadda haas horay nuugu sii soconaynaae waxaan iminkana kelmadiisa siinayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda somaliland khaalid jaamac qodax khaalid jaamac qodax mar waa mas-uul marna waa qoraa marna waa saaxiibka qoraaga iyo abwaankaba marka khaalid baan kelmadiisa ku soo dhoweynaya bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sallallahu calayhi wasalam runtii aad baan ugu mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha leh ee xafladda ka soo qayb gashay waxaanay ahayd runtii caawa in hoolku buuxsamo maadaama runtii aynu ka hadlayno maxamed ibraahim warsame hadraawi oo runtii saameyn aan qof bini aadami oo adduunkan ku nooli uu maanta uu ka sheekeyn karo yacni ummadda soomaaliyeed ku leh marka runtii waa ayaan darooyinka jirabay ka mid tahay in hoolkuna maanta inta joogta ay yar tahay cabdishakuur runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadaalka uu sameeyey oo inu hor keenay hogatuska nolosha qayb ka mid ah oo runtii lagu qiyaasi karo 0.00% yacnii noloshii iyo kartidii iyo waayaragnimadii iyo hogatusaalayntii hadraawi inuu inala wadaago marka runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cabdishakuur markaad eegto runtii dadka soomaaliyeed meel kastaay joogaan adduunka malahayga wuxuu noqonayaa hadraawi qofka labaad ee ugu badan ee buwaag laga qoray marka laga yimaado sayid maxamed xasan wuxuu noqonayaa qofka ugu badan ee runtii saameyn ku yeeshay sugaantiisu ummadda soomaaliyeed markaad eegto hadraawi dhashii ka dambeysay waqtigu dhashay maanso kasta ama gabay kasta ama geeraar kasta oo la tiriyo wuxuu ku xasuusinayaa oo uu kuu sheegayaa maanso hadraawi leeyahay runtii inaad xasuusato oo runtii ay taasi ka muuqato in la jaro raacay ama runtii ay tahay meelaha runtii hadraawi nolosha bini aadamka uu saameynta ku yeeshay in qof kastaaba uu ku dayanayo godkii uu ka gebiyey ama uu ka maansooday ama uu ka heestay inuu isna ka heeso marka waxaan u rajaynayaa cimri dheer waxaan u rajaynayaa caafimaad qab waana runtii qof mudan in la xuso waa runtii qof mudan in wax laga barto casharadii nolosha uu soo maray oo runtii maraaxil fara badan oo dhinacyo fara badan laga eegi karo marka dhinaca ka eegta heesihiisa iyo maansooyinkiisa waa kuwo runtii lagu diyaarin karo takhasuska PhD-ga haddii la daraaseeyo maanso ka mid a waxyaabaha uu ka hadlayo tusaale ahaan sirta nolosha oo keliyata haddii la ysiraahdo buugaa ka qora ani waxaan aaminsanahay kumaankun buug in laga qori doono nolosha iyo waayaha runtii maansooyinkaasi ay ku leeyihiin saameynta soomaaliyeed oo dhan aad baan ugu mahadnaqayaa runtii cabdishakuur iyo cid kasta oo isku hawshay ama dadaalkaa gelisay runtii inay la timaado hadraawina waynu ducaynaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad buu mahadsan yahay guddoomiye khaalid jaamac qodax
waxaan iminkana kelmadiisa siinayaa xubin ka tirsan xisbiga ucid baashe cabdi gaboobe oo afka xisbiga ucid ku hadli doona insha allah. Soo dhow buuggina halkanu inoo yaallaa waynu heli karnaa inteenna u baahan insha allah. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله قدوميها برلمانك مرتدى شرفتك لأقويانك لليرادة وحن نذكر السلام يا سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. روتي سيد الله وضع الشيغي عاوة وعاوة أقيم بضن أقيم بضن لبقف قراغة iyo abwaanka runtii anigu labadaba saaxiib baan la ahaa oo lana ahay ilaa iminka cabdishakuur ilaa maalmii uu dhoofayey uu saxaafadda joogay aad baan isugu dhoweyn. Waa qof dadnimo leh, qabyaaladda ka fog, aqoonyahana mar walba raadinaya danta guud sidii loo horumarin lahaa. Meelo badan buu ka shabahaa abwaanka uu wax ka qoray. Abwaankuna isagu de waaba waxa weeyaan waxalla wixii wanaaga aynu maanta soo hadal qaadi karno. Hadraawi ruti lama dhammayn karo sifooyinkiisa iyo wanaaggiisa. Waa qof cajiiba, waa qof anuu aan oran lahaa dadka ambiyada dee ilaahba soo dejiyey, laakiin waa qof risaalad sidiisa u sida. anagu waxaan isku barannay intaan isugu dhoweyn waxay ahayd 2002 baan wada xashnay, barkaasoo uu ka soo noqday halgamo badan iyo falsafo badan uu soo maray uu qaatay ahay uu ku doonayay inuu wax nolosha adduunka iyo nolosha waliba mujtamaca soomaaliyeed uu wax kaga bedelo, isagoo isticmaalaya hibada ilaahay siiyey ee abwaannimada ah ee aqoonta leh ee fiishinka leh. Ayaa markii dambena intan waxaana lala yaabatiina ladiin intan dambe maxaad u hadli weyday isba waa kii noo sheegay sirtii noloshuu haray oo berigaa xashka aan wada joognay qof wada khushuucsan markaan howlihii xashka ku jirnay nalamuu jooginba howlihii uu gudanayay, laakiin dareenka iyo wejigiisa iyo waxaad ka arkaysaa qof xiriir la leh sidaynu la ku wada doonaynaba ilaahay iyo inuu maaragtay gaadho heerka ugu sarreeya ee ilaahay ugu mannaysto dadka saalixiinta. Marka hadraawi waa ogeyn halgankii afweyne, waynu ogeyn waxaan dambe intii dambe oo dhanna dadka jilicsan siduu ugu doodo intan dambe iminkana. Deweeb wuxuu helay sirtii noloshoo cibaado iyo dembigana wuu iska yaraynayaa, oo qofku markuu weynaado noloshiisoo dhan wuxuu ku soo qaatay halgan buu ku soo qaatay inuu ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda bani aadamkaba inuu wax u qabto ayuu hadraawi ku dadaalayay. Maantana hadduu jiifo ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo kolleyde qofba da'buu leeyahay waqtigu waqti buu leeyahay, qofna ma waarayo ilaahun baa waaraya, laakiin mar walba iyo waqti walba iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamkaba iyo ummadda caalamkaba waxaan qabaa in hadraawi inuu meel weyn weyn kaga yaallo oo aan taariikhdiisaasi aan la iloobayn. Waxaanan insha allah u ducaynaynaa inuu ilaahay in kheyr siiyo waxqabadkiisa fara badan uu meesha ugu sarreysa jannat alfardoosa inuu ilaahay gaarsiiyo uu ku muneeyo. Hadalka badi maayo, wax badan ayaa buug badan sida la sheegay ayaa lagu qori karaa. Cabdishakuur saaxiibkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa berigaa waan ogaa berigu rurinayay ismaan lahayn wuu ku guulaystay ruti, waayo waa hawl weyn buu isku xilqaamay. Hawlo badanna way ku furnaayeen oo danihiisa iyo arrimihiisa, haddana caawa wakaas
aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo inaan joogo markaan taa ka tagana kolley waxaan odhanayaa konton buug ayaanu haddaanu u cidnahay waayo waxaanu shirweyne iyo arrimo badan baanu ku jirnaa waan ka badsan lahayn markaa kontonkaasna waan qaadanaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad buu mahadsan yahay baashe cabdi gaboobe waanu ku mahadsan yahay buugta ay qaateen xisbiga wicid ahaan allaha barakeeyo buuggu halkanu inoo yaallaa hadraawi buugga iyo muddooyinkii dambeba dhallinyaradu awoodda saaraya oo la hadlayay isla markaana uu aada ugu xidhnaa mar ka mida waraysyada uu ka qaaday cabdishakuur heer sare ayaa wuxuu odhanayaa horta anigu sidaydaba cidda aan ilaaliyo ee aan culayska saaraa waa dhallinyarada haddaba ninka soo socda si uu beritoo waajibkaa u gudan karo waa dee in qofka wax lagu shuba buu odhanayaa anigu maanta qof weyni waxba iigama baahna ee waxa aan abaarayaa cidda wax iiga baahan inaan wax ku kordhiyo waa rajaynayaa in dhallinyaro badani buuggan qaadato kana faa'iidaysato waxaan u yeedhayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga wadani mudane maxamed xaaji yuusuf waabeeye oo isaguna kelmaddiisa ina odhan doona dabeetana guddoomiyaha golaha wakiilada inoo soo xidhi doona bismi illahi raxmaan raxiim guddoomiyaha golaha wakiilada xildhibaanada guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha madaxda iyo dhallinyarada asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat ugu horrayn waxaan u mahadnaqaynaa qoraaga buuggan cabdishakuur maxamed muuse oo wax ka qoray aqoon-yahankeennii abwaankii filosofarkeennii laga jeclaa ummadda soomaalidu meel kastay joogto maxamed ibraahim warsabe hadraawi runtii dee in badan baa laga hadlay maxamed ibraahim warsame taariikhdiisa iyo suugaantiisa anigu dadkii ku hana qaaday baan ahaa ilaa maalintaan garaadsaday waxaa ka muuqata abwaanka ilaa markii uu suugaamihiisii u horreeyey marka horeba inuu nin xagga diinta had iyo jeer ka hadla uu ahaa ama waanada uu dadka u sheegayaa ay ahayd mid wanaaggiisa nolosha iyo aakhiraba wax ka taraysa sidaan filayo riwaayaddiisii u horreysay oo malaa anigu aana dhalan waktigaa hadimow waxaa ka mid ahaa ereya kolay hees ku jirtay ninna hoyga aakhira kuma haysta duunye ninkii hadimo taliya oo adigaa u halisa yacni waxaad arkaysaa markaa war dhibaataha ka shaqaynin ayuu markiiba ku bilaabay suugaamintiisa hees kalea ku jirtay oo ahayd inaan toobad keenoon tukadaan ku dhaartee towxiid arooriyaad u tabaabashaysta towxiidka inuu qofku laa ilaaha ila allah subxaana allah walxamdu lilah subaxii yidhaaho markaa waa qof aad aragto marka horeba umuuraha diinigii inuu ku dhashay oo uu ku nolosha abwaanada qaarna si guud bay uga sheekeeyaan had iyo jeer suugaantiisa isaga way ka dhadhanta xataa mar uu heestan hooyo marka aad nin hoollo gurigiisa abaqlu isku soo halleeyo hayntiisa quudho hor ilaahay geysta aan kuba faanin dee xataa taa buu ilaawin tabliiqiintaa tidhaahda wixii aad qabanaysaba hor ilaahay u qabo yacnii waxaan aad bixinayso hor ilaahay u qabo muu ilaawi waad arkaysaa hadaa markuu hooyo tirinayay way ku jirtaa markaa had iyo jeer suugaantiisa runtii waad aragteen waxa uu ka digayo cabdiqays baa male marka st beledweyn dee yuusuf shaacir baa joogee silsiladii baxsana uu hadraawo boqorkii ammaantow baashihii aqoontow markaa baashaha aqoonta inuu yahay waxaad ku garanaysaa siduu xataa tacliinta inoogu guubaabinaayo waa taa gabaygaa ku jirta qalinkaa wax suureeya kugu sima halkaad doonto saaxiib kal furan weeye ya sida fara ku-hayntiisa weliba weligaa hasiidin yacnii waa inaad wax qortaao maaragtay markaa runtii hadraawi waa qof dhammaysa runtii oo ilaahay dabeecaddiisa iyo wuxuu ka hadlayaa isleeyihiin dhallinyarada ku dayata anu waa jeclayo had iyo jeer wuxuu ka hadlaa
hanka hanka waxa la yiraahdo hungurigana uu naciib yahay waana waxa waxa dilaba hunguriga waxa la yiraahdo marat siyaasigu dila sultaanku dila qofka caadi uu dila marka hunguriga bal qofka aan waxba dadka weydiinay uu iska libisay uno oo Cabdi Shakuur Muhammad adey arbaan u hayo waan gartay nin ajaladii hadraawi liqay inuu yahay waan gartay shirarka beelaha iyo waa laga yaabaa marka uu leeyahay diwaan gelintan ka shaqeynayo inay ood weynaha iyaga ahayd baa laga yaabaayo aanu lahayn waar balbahasha magaraas marka uu arintiisa waa dhalinyarada hadda haddana rasmiga waa jeclaansa qofka noocaas marka qof kasto wax wadaa waa inuu ku xisaabtamaa waa inuu ku xisaabtamaa horta wax la yiraahdo national issue in beed dalbaynu joognaa dad baad u shaqeynaysaa haddaad mas-uul tahay qaran baad u shaqeynaysaa cadaaladu waa inaad ogaataa waa inaad hantida ummadda ilaalisaa waa inaad waa inay yacnii barowrkaaga iyo qalbigaaga waxaas weyna ku jiraan iska uun daceexo oo maragtay waxyaalaha qaar waa in laga fogaadaa runtii marka labada qodob uu ka duuli jiray xataa maxamed mooge markuu xaragada ka hadlaya hadraawi xaragaduu sheegaya waa qofka aanu guriga lahayn ma aha dharka waa xaragada qofka xaragada badan waxa weeyaan qofka maaratay adduunka aan isku hawlin weeye markaa runtii waa qof ilaahay waqtigii uu abuuray tuujiyey maskaxda dadkiisa uga faa'iideeyey runtii aadi ilaahay caafimaad ha siiyo habkan uu qoray abwaanku in suugaantiisa la faaleeyana oo uu maxay ahay toy gorfeeyo oo waxaynu u baahannahay waayo waa bugaag baa laga samayn karaa sidii uu guddoomiyo oo PhD baa laga diyaarin karaa runtii markuu nolosha ka hadlayo iyo sida uga hadlay runtii dee ucud baa tiri konton baanu qaadanay kontonkaa ucuduna kontonkaa kontonkiisa haddii aan la yidhaaho mar haddii xisbiyadii mucaaridka aha iyagu shirki bay imika gelaya annaguna waanu ka soo baxno waaba hawl midhane marka annaguna kontonkaa kontonkiisa haddii aan la yidhaaho aad iyo aad baa umahadsan aad buu umahadsan yahay gudoomiye maxamed xaaji yuusuf waabeeye waanay ku mahadsan yihin xisbiga wadani bugaagta ay qaateen mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqaya shirkadaha bugaagta qaatay hema bookis saham bookis has petroleum iyo nafis network ama cabdiraxmaan gas sidoo kale waxaan si aada u ballaaran ugu mahadnaqayaa bahda saab TV oo barnaamijkan si life u sii daynaysa si guud waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa gudoomiye kayse cabdigaale oo inala fadhiya hadraawi ay in badan saaxiib ahaa wax badanna ka duubay waxaan kale u mahadnaqayaa dhalinyarada bogagoodii muuqaalada ku baahiyay ee life kuuga socdo Bershia Xasan Galeyd Foraadi iyo Xamse Cali Jeesto intaba waan u mahadnaqayaa aad bay mahadsan yihiin waxaan si gaar ah iyaguna u mahadnaqayaa oo inala jooga bahda Astan TV oo muuqaalo inoo duubaya sawiradan inoo qaadaya dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin waan u mahadnaqayaa dhalinyaradii soo qaban qaabisay barnaamijka madashan isugu keentay waxaan u yeeray labadii xisbi kulley xisbigii kulmiye idan kelmadda siiyo xildhibaanka siinaya بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما أنت ورد السلام يا إن وحن أمها نقيا رنتي إن قلدا قبان قابضة شركا بلان ينوت سوق قبان قابل سي وحن كلا أمها نقيا إن كان مذكر كاه لا يرى ده هير سرة إلى هاي هير سرة دي بوكا دي جاي إن سيدي وشيء جاي إن قراغو لو هير سري هي وهير سرة كقرايو انت هرا لو يدي إن anigu shakhsiyan abwaanka buugga laga qoray hadraawi muddo badan baanu macaamil lahayn aad iyo aad isugu dhoweyn wax badan baan ka aqaanaa dadka qofba meel buu ka egaaye anigu waxaan ka yaabay oo aad iyo aad iyo aad aan u eegaa markuu ka hadlayo dulmiga dulmiga wuxuu ka hadlay ilaa halka ugu sarreysa ilaa halka ugu hooseysa wuxuu ka hadlay sida bini'aadamku isu dulmiyey wadamadu siday isu dulmiyeen dowladuhu siday dadka u dulmiyeen ilaa qoyska iyo caruurta iyo heerka ugu hooseeya buu gaarsiiyey
waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo hadraawi wuu dhul dhacay, maanta dee waa dhulyaal, wuu jiifaa, wuxuu inooga baahan yahay duco. Dulmigaa u necbaa xilkayna saarin waxa weeye ammaanadan uu ka tegey in loo ilaaliyo, waajibkuna wuxuu saaran yahay inta maanta noole ka dambaysa, inagoo aan garanayninna inaguna inta aynu sii dee joogano iyo inta aynu ka dambaynano aan garanaynin, laakiin mar walba cidda noolbaa xilku saaran yahay. Maalinbaa waxaan xasuustaa 1996 ayaan ugu yimi guri uu fadhiyey Londonaho, markaasaan ku dhahay maxamed ow heesta noocaasa ilaan adigaa sameeyey, markaas igu dhahay adeer ma samayna ayaa kugu yidhi. Markaasaan ku yihi Saare Axmed Jaamac baa idaacadda BBC sida aadan nuxdhuula ka waraystayo waxaa tidhi heesta hadraawi baa leh, adeer malihi buu yidhiyo Saarin berigaa way cusbaydo, dhalinyaray ahaydo waa laga yaabay inay aniga ii taqaane, nin Yaasiin la yidhaahda baa leh buu yidhi, oo macallimiintii ahaa. Adeer waxaan kuu sheegayaa buu igu yidhi, hadday midho dahab tahay oo aanan lahayn in laygu sheego ma jecli buu yidhi, wax aanan lahayn in laygu sheego ma jecli buu yidhi. Markaa adeer anaa aadan nuxdhuule la hadlayo u sheegayo odhanaya ka sheeg idaacadda inaanan anigu heestaa lahayn. Waxaan uga socdaa wixii aanu lahayn waa in bugagiisa laga ilaaliyaa, wixii aanu lahayn ee aanu odhan ee aan dee rekoodi dhahayna la hubin waa ammaano. Markaa intaasaan idin xasuusinayaa, halkan demalaha hoos ka tuur yar baa jiray, annagu xisbul xaakimkii baanu nahayo, dee waxoogaagan mucaaradka waxaanu isleenahay bulax ku yara dara oo annagu boqolkaanu qaadanana haddii alla aad iyo aad iyo aad nagu mahadsanti. In badan baa la isxantaay oo la yidhahda dee xaggaas uwal kolley wa nala tuhmayahay tuumkaanu kaga dhabaynanaayo boqolkaanu caawa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad buu mahadsan yahay xildhibaan Jaamac Abubakar Dube oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland. Kulmiye waan yar dul istaagayo, marna waxaan eegayay xibaday Barkhad Maxamuud iyo Khaalid oo xilal haya, marna waxaan isiraahdaa waxaa tidhaahdaa kulmiye caawa ma hayno, laakiin xildhibaanka furtay waan ugu mahadsan yahay buugaagta uu qaatay. Runtii aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa Barkhad Maxamuud Kaariye oo safar ka yimi, qoraaga ay saaxiib yihiin, saxafi ahaa, sawirkan xagga sare ku yaala oo ah wareysiyadii heer sare qaadayna isagu ka qaaday oo la joogay markii wareysiga qaadayay. Barkhad Maxamuud Kaariye, safir ku-xigeenka Soomaaliland Itoobiya, aad baan ugu mahadnaqaynaa guntii iyo gunaanadkii barnaamijkan iska soo xidhanaynaa. Waxaan u yeedhayaa gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo kelmadiisayna odhan doona, ila soo dhaweeya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay soo bandhigga buuggan Hogatuska Nolosha ee lagu qoray Hadraawi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. salaan kadib ilaahay baynu u mahadnaqaynaa, mahad dhammaanteedna ilaahay baa iska leh. intaa kadib waxaynu u mahadnaqaynaa oo mahad ballaadhan u jeedinaynaa qoraaga buuggan inoo soo bandhigay Cabdishakuur Maxamed, oo runtii aan isleeyahay wuxuu qaatay dowr iyo rool aada u weyn oo mas-uuliyad wadareed ina wada saarayd ah. Ummadda waxaa lagu qiimeeyaa tay tahay sida ay u qiimeeyaan qofkooda wax ah, kumara badna dhaqankeenna oo innaga waxaa laga yaabaa weliba inta qofku nool yahay waxaa laga yaabaa xuskiisa iyo mahadnaqiisa iyo sheegistiisa waxa uu yahay aada buu inoogu yar yahay. Xajaadan Axmed Xasan Afqalooc baa gabay u lahaa waxaa ku jirtay dadka kale qofkiisii waxtara waa tixgeliyaaye, idinkuna caqliga taabitka ah waad ku tumataane, tartar baad ka dhaaftaan ninkii toos idiin wada.
runtii waa dabeecadaha uu ku dhaliilayay dadka soomaalida ee guud ahaan bay ahayd ee waxaynuna u baahannahay inaynu mas-uuliyadda dareenno hadraawi in badan baa laga yidhi oo halka kan lagaga warramay waxaan filayaa inaan gole qura hadraawi iyo ka uu yahay aan cidna ku soo bandhigi karin qof qalin iyo buug isu qaatayna uusan qormooyin kooban iyo buugu soo bandhigay uusan ku soo bandhigi karin marka hadraawi laga hadlayo haddii aad istiraahdo mawduuc kasta oo nolosha ka mida ka hadal waxaad ogaanaysaa ama aada qaadanaysaa inuu mutakhasisku yahay markuu afka soomaaliga iyo dhaqanka ka hadlayo sida aan buugga ku arkaysaan iyo buuggii ka horreeyey ee uu isagu gacantiisa ku qoray hawaalo waran waxaad arkaysaan inuu af soomaali barxala oo maanta haddaad buugaagteenna kala akhridaan laga yaabo dakhiilo badan inay ku jirto ama waxyaabo badan oo lasoo dhex geliyey ama laga soo isticaaraysto laga soo qaatay afaf kale ay ka buuxaan waxaad ku arkaysaa af soomaali barxala marka uu ka hadlayo deegaanka iyo dhulka iyo dhirta waxaad is odhanaysaa habeen magaalo ismu taagin marka uu ka hadlayo tacliin iyo aqoon uu ka hadlayo waxaad is odhanaysaa oo runtii ahayd meelaha uu mutakhasiska ku ahaa ama ayba ahayd aqoontiisu qof ku tafanunay ama ku talax tegay inuu yahay baad garanaysaa marka uu mawduuc kasta hees kasta ama maanse kasta uu leeyahay aad ka hadlayso markuu kalgacal ka hadlayo sidaa hadda uu sheegayay xildhibaankii hore guddoomiye ku-xigeenka xisbigu ee uu jacayl ka hadlayo waxaad soconaysaa maanta erey dambe oo laga yidhaahdaa ma hadhin heestaa hooyo ee uu maxamed xaaji yuusuf soo qaatay u malayn maayo qof aftahamo ah oo ka hadlay ama qof hadal ku yidhi oo ku sharxay ama cid wax ka qortay oo baydadka ay ka kooban tahay iyo inta uu laba rogay heestaas cid ku gaadhi karta oo hooyo iyo ammaanteed iyay tahay wax ka sheegi karta runtii way kooban tahay waxaan runtii isleeyahay dhaxal buu inooga tegay haddii ay jirto wax abaal la gashado ummadda abaal buu gashaday maskaxdiisiina wuu inoo gororiyey marka aan soo ururiyo nin kaloo abwaana oo raggii ay saaxiibada ahaayeen baa 70-aadkii gabay lahaa waxaa ku jiray maskaxdii fandhaal lagu dhuraa waa ay dhammaataaye dhalaalka igu hadhay caawaanidi dhegaysiiyo waxaan isleeyahay haddii dhalaalba ku hadhsanaa wuu inoo gororiyey waana runtii in looguna abaal hayo looguna mahadnoqo xuskiisa iyo sheegistiisana la badiyo oo aynaan noqonin xabaala ammaan oo qofku markuu dhinto oo qura aynu intaynu isdul taagno aynu ka dul baroorano inaynu kaasu ahaa oo kaasu ahaa laakiin maalinta uu joogo qofka mudani waa in la xusaa lana qiimeeyaa ruuxaantii waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala dhallinyaradu inay wax badan ka baran doonaan oo ay kaga qaadan doonaan af soomaali la hufay oo kala dhigan oo runtii dhaqankooda iyo maxaa wixii ay dadkoodu ku noolaayeen iyo waayaha ay soo mareen aada ugu sharxayaa mararka qaarkoodna la odhan karo wuxuu si dhaba uga hadlayaa waxaa maanta jooga lagana yaabo ka boqol sano kadib jooga uu is yidhaahdo saadaal bay ahayd uu maanta ku saadaalinayo oo uu kaga hadlayo oo aan isleeyahay maansada iyo hadalka ama ha noqoto tix ama tiraab ha noqoto ee hadraawi waayo kasta way la noolaan kartaa insha allahu tacaala waxaynu u rajaynaynaa ilaahay inuu caafimaad taama siiyo haddii ilaahay idmo waxaanu rajaynaa dhallinyaradu inay buugga ka faa'iidaysan doonto waxaan filayaa runtii sidii uu sheegayay guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu may mudnayn maanta madasha buuggan lagu soo bandhigay inay sidan u ekaato dhaliil bayna inagu tahay ka ummad ahaan waa inaynuna dhaliisheena qaadanaa runtiina waxa u baahan in la dhiirigeliyo waxaa ugu horeeya qoraaga buugga oo laynooga sheekeeyey waqtiga uu geliyey iyo dadaalka uu geliyey maanta abaalgudkiisu waxay ahayd inaynu la dhegaysanno oo ka dhegaysanno oo aynu la noolayno wixii waqtiga intaa la geliyey aynuna uga mahadnaqno oo u muuqdo qof dadkiisa dadaal geliyey
oo iborti galiyay oo u baa mudan in loo mahadnaqo runtii taana uma inuu mahadnaqin baan leeyahay insha Allah ta'ala ee dhirigelinta wax kale kamid ah oo aanu mahadnaqayaa shirkadii halka kan iyo afraadii ee ka qaaday buugta oo ah in la dhirigeliyo barito hadii qof waliba buugii inta la qoro cid qaaday cid akhristay la waayo waxay noqonaysaa taalaftigeedu in la hanjeebiyo la hamad jeebiyo intii ay ku duugnayd ama lahaa ee maxaan idhaahday nashaadka iyo quwadooda rabay inay soo bandhigaan fikriga ah soo bandhigay runtii wax u dhimaysa ee insha Allah ta'ala ee boqol buug baan golaha u qaadayna dhamaan xildhibaanada iyo shaqaalahooda hadii ilaahay idmo oo aan rajaynayo iyaguna inay golaha keeni doonaan dhalinyarada ee maxaan hawshan ee haysay waxaan aad ugu mahadnaqayaa intii hawsha soo qaban qaabisay oo gudiga qabqabado ee runtii Yuusuf Shaacir oo aniga isoo gaarsiiyay ee maxaan hada cazuumada ugu horeeyo ee intii tabisay iyo intii ka qayb qaatay dhamaantood assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh wa alaykum assalaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh madashu way ino xiran tahay gudoomiyaha waxaan ka codsan lahaa hal sawir inaynu halkan ku wada galo wada jira xilibanada gudoomiyaha Khalid barxad kaariye gudoomiyaha xisbiyada ha hal sawir oo wada jira inaan halkan ku galo Yuusuf Shaacir Xasan Cabdi Badar Abu Warig Aar dhamaantii niiso yara dhawaada baadi qaban qaabada Cabdiweli Gaxnuug Xamse Cali Jeesto Jamaal Diktoorkii Diriye soo dhawaada